qofka markuu heerkaas gaaro ee uu noqdo la qabsiga qaldan midkiisa jirkiisa oo dhan tabarta ka reebo oo wax kasta tabarka doono 24 saaca muuqaalkaas wuxuu yiri heblaay waxay tiri hebel wuxuu yiri hebel baa hebel cagta mariya heblaay cagta mariskii kala cagta mariya xaga ka baxday adi wax fiican baad u maleysaan inaad ku jirtid laakiin waad xanuunsan tahay walaale waad jiran tahay hadii aad isku aragto xanuunadaasi dabeecadaas ku aragto xanuunsan tahay wax u baahan tahay dhakhtar ha inkirin lama inkira xanuunada markay kugu dhacaan qof aan xanuun ku dhicin malaha somaad garan xanuunada dadku dhacaan way kala duwan yihiin laakiin mar hadduu xanuunkan kugu dhacay ee aad aqbasho inaad aqbasho laga raba isla markaana daawo aad raadsatid laakiin adigu xanuunku hay hadaad inkirtid maxay noqonaysaa bulshadana Soomaaliyeed maanta malaayiin qof ah ayaa sida haysata xanuun baa haayo oo ah wrong addicted haayo social media wrong addicted ku yihiin filmadii iyo musalsalkay ku yihiin addicted ku yihiin dan hadaad la hadashid waxa ku dhahan waa caafimaad qaba laakiin ma caafimaad qaban actually waxaan marka aniga runta aniga waxaan ka hadlayo micnaha ma aha waxaan aniga keensada ma aha qubuuro ayaa ka hadashay buugag ayaa laga qoray aqoon-yahano badan ayaa ka hadlay baaritaano badan la soo sameeyay waxa la ogaaday bulshooyinka in social media uu bilowday qarnigii 20aad ee hadda maxay 21aad in dad badan ay xanuunsadeen laakiin ugu dambeyn la daaweeyay waxay gelin badan laga sameeyay marka ay dad badan ka caafimaadeen waxay gelin badan laga sameeyay ay dad badan avoid gareeyeen laakiin bulshada Soomaaliyeed yaaba waxay gelin uga sameeynayo hooyo kasto soo baraarugto dhinaca ka galaysaa aaba kasto wiil kasto soo baraarug dhinaca ka galaya gabar kasto soo baraarug dhinaca ka galaysaa wala wada jirnay marka laakiin daawo lama haysto kaniin lama haysto dhakhtar lama haysto all of us wada jirnay ilaahuna daawo subhanahu wa ta'ala ya allah rabbul alamin ilaahu daawo noo dij khayr qabto markay noqoto wrong addicted wala aada uga xanuunsada runtii markaan arko dadkayna waxyaalaha ay ku mashquulaan waqti galiyaan waqti ku dhameeyaan ama soo laabto marka gidaan ama soo laabto موضوعنا كسو لابتو موضوعنا markan ku soo laabto horto marka ugu horeyso waxa muhiim ah marka xanuunada isku aragto xanuunada marka isku aragto si degdeg waa inaad dhakhtar u heshaa dhakhtarka aad heleysana waa inuu yahay dhakhtar waxaanay ugu yaraan khibrad u leh aqoon ama khibrad u leh oo ku daaweyn karo oo marka aad hor fariisatid aad uga sheekaysid hore ka fahmo xanuunku ku hay nooc yahay inaad hesho muhiim waxa daaweey kale waa psychology-ga kasma nafeedka lagu daaweeyaa psychology-ga markuu daaweynayo runtii laba qayb ayaa lagu daaweeyaa mid waxa weeyaan qaybta marka uu daaweeyo waxa la yiraahdaa physiotherapy waxa la yiraahdaa lagu daaweeyaa ama waxa ku daaweyn kara inaad heshid qof coach ah cilmigan soo bartay then as a coach ahaan ku shaqeynaa inuu ku daaweeyo labadaas lagu daaweyn kara psychology-ga markaad heshid hadii qof psychology-ga barto gobolkaada magaalada uu joogana وقت تايم كبلانسو waxaa tiraahdaa wrong addiction ay haysto iga daaway markay noqoto marka aniga tipska aan ku siinayo maxay tahay ama siyaabaha aniga kula talinayo oo la isku daaweyn karo maxay tahay markaad ogaato xanuunadaas nooc doon ma noqdo ama film adapt ku noqo ama sexual films dadku adapt ku noqdo ugu daran filmada galmada lagu daawado waa very sensitive waaye iyaga qaybtaas maskaxda effect weyn maskaxda u sameeyaan waxa kamid ah social media san idin sheega kamid ah filimada musalsalada ah ee la kala googooyo ee bilkas maalin kasta qayb la daawado ayaa kamid ah very sensitive ah maskaxdii maalin kasta way sugay qaybaha fiidiyoyadan kale social media kamid waxa soo dhan marka waa xanuun waa addicted ah sidee baan ku daaweyn karnaa waxaan ku daaweyn karnaa koow horta marka ugu horeyso qofka ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax kasta bayaan ayuu nooga dhig quraankiisa ayuu ku sheegay qofka aan ilaahay subxaanahu wa ta'aala diintiisa cilmigiisa ka fogaado mar kastaba waa uu waari gareynaya hadogtii waa uu waari gareynaya markaad aragtid qofka waxyaalahan addicted ka dhigtay wax ugu horeysa ee uu ku daaweyn karo waxa inuu ku bedesho waqtiyada uu geliyo dhan inuu diinta ku bedesho barashada diinta akhriska diinta ku dhaqmida diinta wax wanaajinta inuu horta sameeyo haddii aad sameyn karin marka ugu adag tahay inaad sameyso ilan kaliya hadaad ka bixi kartid mar hore aad ka bixi lahayd waa inaad heshaa saan kuu sheegay physiotherapy waa inaad heshaa tips marka ani aan ku siinayo maxay tahay kow marka ugu horeyso horto inaad ilaahay u noqotaa oo aad tiraahdid aniga maxaan ahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu abuuray xayawaanka waa noole adigoo kale ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu abuuray malaa'igta waa noole
maxay ahayd loogu talagalay ee nool inay ilaahay subxaana watacaala caabudaan ugu talagalay. ilaahay subxaana watacaala markuu ku abuuray qur-aankiisa ilaahay wuxuu ku yiri bini aadamka waan karaameeyey, sidoo kale waxaan u dhiibay dunida waana la xisaabtamayaa. 2 albaab ayaan u sameeyey intuu nolosha marka uu noqdo qofka bini aadamka dunida intuu nool yahay hadduu kibro uu isweyneeyo sida fircoon oo kale iyo wixii lamid ah wuxuu rabo uu sameeyo. albaabka aan u sameeyey waan buuxinaya, waan u ballan qaaday waa cadaabta. ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri haddii qofka adduunka intuu joogo uu ka faa'iidaysto, garto waxaan u keenay, cilmi barto, diinta barto, waa dhinaca wanaagsan oo adeegsada nolosha, waxaan u sameeyey janna fil janna, jannada ayaan guri uga sameeyey. marka ilaahay wax kasta way u cad yihiin, laakiin wuxuu ku siiyey ilaahay subxaana watacaala labadaba doorashada adaa iska leh. inaad noqotid queen of the world ama king of the world ilaaha kaa dhigay, waayo waa lagaa karaamay. noolaha kale dunida ayaa lagu dhiibay hoggaankeeda. inaad adiga karaamadii kor u qaadid oo aad tidhaahdid yes ilaah subxaana watacaala ayaa alla xaq lagu caabudo ah, ilaahay ka sugoona aniga bini aadam ayaan ahay, awood iyo maxaa la isiiyey kartiya caqli maskax aan wax kusoo saari karo ilaahay isiiyey, waa inaa adeegsadaa. ilaa markuu intaas ku siiyey intaas kaagama uu haray. ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri waxaad samaysaa 3 arrimood ayaa kuu fududeyn karo arrimahaas inaad ku guulaysatid labadaa waddo midka aad marisid, kan cadaabta iyo kan jannada. 3 arrimood ayaad adduunka maxay ahayd wax ka qabsan kartaa. dadka aan qur-aanka barana ama xadiisada ama diinta barani waxaa laga yaaba badanaa inay isdhahaan oh what's wrong there. kow marka ugu horeyso waxaa lagu yiri xayawaanka waxaan siiyey inuu tarmo, adigana taran baan ku siinayaa. maxaa yeele waxaan rabaa dunida inay kasoo baxaan bini aadan badan, taran baan ku siinayaa. waxaan siinayaa lab iyo dhidig inaad isu galmootaan, kadibna carruur aad dhashaan. carruurtaasi ay noqdaan maxay kuwa idinkana idin ah, dad idinka dambeeya ah, oo aad adduunka kaga tagtaan idina soo duceey, idina wax idin soo qabto maadaama aad waalid noqotay. waxaa la yidhahdaa taran. kawar haddii la dhihi lahaa xaawo iyo aadan markuu uu keligiis dareemay haddii ilaa keligaa iska dhimo taran ma jiri lahayn sooma, bini aadamka meesha ku dhammaan lahaa. macnaha xigmadda ilahay uu ka leeyahay waa inaan baranaa. marka hore ilaahay wuxuu sameeyey marka xaawaa loo sameeyey. xaawo markii loo sameeyey maxaa la sameeyey marka waxaa la yiri taran. dadkeena Soomaaliyeed maanta kulligood taran ay ku wada carareen sooma. wuu fiican taranka maxamed iskuma diidanin oo waxyaalaha ilaahay banaanka ku keenay waa bulshada kale adduunka inaan ku badano loogu talagalay. laakiin xayawaanka ugu tarmay, xayawaanku wuu isu galmoodaa wuuna dhalaa wuu badan yahay. laakiin anu xayawaan waxaan kaga duwanahay xigmadda kale labaad ilaahay ku siiyey. waxaad kaga duwan tahay laba kale, laba ayaad kaga duwan tahay oo ilaahay ku siiyey oo ah maxay tacab aakhiro iyo tacab adduun. tacab aakhiro iyo tacab adduun xayawaanka ma la siin lama siinin. yaa fataax yaa rasaaq shimbirta bay duulaysaa banaanka aadaysa. saca coosku banaanka ka cunaya hadduu waayo wuu dhimanaya, gaajuu dhimanaya. adi laakiin maxaa lagu siiyey? adi waxaa lagu yiri maskaxdaan kugu rakiban tacab baa ka buuxo, wax soo saar baa ka buuxo. tacabkaadana labadaas lagaa rabaa adduun iyo aakhiro. sidoo kale wuxuu ku sii habeenay maalin sooma, maalintii shaqayso qayb maalinta kamid ah ilaahay bari oo aakhiro u shaqayso, qayb maalinta kamid ah adduunka u shaqayso. habeenkiina qayb habeenka kamid ah seexo naso, qayb kamid ahna maxaa lagu yiri aakhiro u shaqayso cibaadayso. fiir nimcooyinka ilaahay ku siiyey xagabaad ku ilowda social media ku ilowda sooma. That's your problem. That's your problem, my friend.